يوتيوب ريسكو عن كان قفكم مدى يكسو جوابي واللي يرادو تينا فري واللي يرادو إن عندهم تينا فري واي وعام وو التقاني تينا وحكمية تدد كان كحيراناي قبر ولا شيء سوماليات إن كستوهم بسي كمنتي كسو قرت فيديو ويديو سنهين باستيف أو سنهين نيجاتيف نردي معها لكن باستيف. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي دغالي قال كحر يوتيوب جانل كي فيسبوك بيتش كي يقفل بفيديو قان قارد مانتين كل جنيد لكن ولا ليك غالي قال سوماليات عن جعل هاي وحن دي كسر دوين اي سمراك هدي على يوتيوب جانل هدي على فيسبوك بيتش انتبا أصحابي وحن سيقاس وسر دوين ناس حابتها نقول عصب يكون عصب برامج هذا يعني يكون عصب فيديوز كأنه يكون عصب قناة كأنه يكون عصب فيسبوك بيج كأنه يكون عصب جروب كأنه يكون عصب تيم كأنه يكون عصب وعندنا قصنا هنا قناة سبسكرايب كريدان بيل كأنه فرطان سيادلو ساعتان فيديوز كده بيعن صار لك دون إن شاء الله دي لا يدمو أنك mainly مركز تو حن كعدلنا برنامج شو رنتي آدي آدل يردو عاونا وحن كعدلنا من حوينك وحن كعدلنا دقيقة وعبرش وحن كعدلنا إن في سياسة ودرنا رجل بيت كاسة توسكا وتذكر إيشو ستوسكا وحنو جدا في سيال وحاجرة أما ضلكو جلا وحاجرة إن وإليهم برنامج شو بي آر وحنو جدا بي آر وحلي ردا permanent residence يعني إيه اللي ردا وgreen card وحدو تقانو كله ودجناشو برنامج شنو عسى يجرى أو ودمضوا أي بحيان ولي بودمضوا رجال البيت كا سيدا يوروب إن قارك ميدا رنتي إن أمريكا أو جوهر ريسو كندا جوهر ريسو رنتي في سياسة آدي هذا بحسا وحكم ميدا مرايكن كا مرايكن كهدا أفرتي سنو إلى صورة في دونالد ترامب هست آدي هذا في سياسة ويراين لكن وحاجر كوا وق برميدا ولي بتمبرية أو هذا بعدن أو لوسو جلاي ودن كمرايكن كا سيدا كلو حا في سياسة نوع عسى سكالة أستراليا كندا نيوزيلاند يا سكالة ودم بعدنا يا إن شاء الله دي لا يدمنا واندين صوب اللي قدونا دي لا يدمو قارنا ورأي يام بو صوب اللي قناي وقناة كي يكبر حن فيديوز كيد مركز حاوي سياد ريسورس كاسو دن ادو هيشو فيديو ساو داوتو برامج سادو فايديتو وحان ادين كودسانينا جان سبسكرايب جران سيدو كان بيل كفرتان فيديو اسكا شير جريسان لا جريسان كمتني ريبتان ضدي ايسان وحتلامت سالا ام حتى سؤال ادي قبتان ان شاء الله ادي لاد محانس كدايد وانا مرول بينا كجواب سؤالينا انتي كرانكيغا انتي كرانكيغا مركان لي وحانو جيدا ان ماركي سو ويديسو كون قف اي وحسو ويديسو انيغانا انا هي قف شقيه قف معناه محلها لغا يابو يوتيوب كا اما معناه محلها فيديو سيس انتو ديبو فيرين يرين ان هدان وحيران اس وقتي ان وحو جوابي لها سوما ماركا اصحابي يقرا له هذا دانا سؤال هذا ادانا كجوابين لكن ان شاء الله ودي لاد محانس ودي دونا ماركان قف قف جوابي لها وايو هدي وحي اي نقطو كول معناه محلها اي كل سنتر وكل هذه النقطة أو سؤال شاذيبة وكجوابها داني لهذا وحنا قلنا إن قاتو فول تايم يوتيوبر إن النقطة أو يوتيوبر عادية أو مرولبا يوتيوب كوسو تاجن سؤال كتو صادر تكجوابه إن النقطة إن قلنا ثاني هنا نوع اسميه ونوع اسم الشقي مركو حوالي إيش أيان مرينا يا مرك سؤالها ugu badan ee li soo weydiinayo ayaan insha Allah diilaad ka jawaabi doonaa saas ayaan wanaagsan markii intii karankayga wadaali doonaa asxaabi qofkuna intii karankisa duu dadaalo lama dagaalo asxaab badan oo dagaalaysa ayaa jirto oo dhahay Soomaan noo jawaabtid maxaa kugu dhacay aan saana tahay markaa asxaabi iga raali ahada waa intii karankayga okay waxaan sameeynaa asxaabi maanta waxaan ka hadlaa waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyo ama qodobo dhowr inaan ka hadlo laakiin qodobada intaan ka hadlin in maalin ayaan sameeynaa fiidiyowga marka meeshan caws ayaa la jaraaya inta mashiin ayaa ordaya in guriga aan deganahay laga shaqeynayo marka asxaabay iga raaliyaad hadii codad badan idin soo gelayaan okay waxaan dhinayaa si anoo ninkaanu naga caawi doono waxa soo okay asxaabay hadii aan barnaamijshe dhowra oo aan rabo inaan ka hadlo maanta aan bilaawno insha Allah hadii laan marti waxaan ku balansanay inaan laba qof barnaamijkii yukon aan ka caawiyo horta barnaamijkii yukon waxaan ku celinayaa mar walba markasta markale processka ayaan ku celinayaa processka asxaabi haddii barnaamijkaas u baahantahay waxa waay sababta aan ugu celcelinayaa waxa waay asxaabta qaar su'aalaha ay soo weydiinayaan marka arko waxa ka muuqata inaysan procedure ka fahmin ama processka fahmin ama habka loo raaco barnaamijka is fahmin barnaamijku waa step by step barnaamijyada oo dhan waa step by step step kaanayto inta ka boodi ka kala macaadi karaysid Soomaalidu waxay tiraa lugtii lug hore dhaafta way jabtaa Soomaa mise lugtii mise midigtii bidix dhaafta ama bidixdii midig dhaafta way jabtaa li jir Soomaa calaashan adigoo saana si qaad isla markii mid kalma qaadi karin sida loo jeeda okay marka Soomaa has dhaafsin ama tilaabooyinkaas dhaafsin waxaad ogaataa adoo tilaabada marka qaado
ayaad calaashan ta kala qaadi kareysa barnaamijkan waxaan ku dhahay challenge ugu weyn ee aad kala kulmi kartaa waxa way ama aad kuu qabsan karaa waxa weeyaan een job offer inaad hesho hadaa job offer haysato job offer ku waxaan dhahnay een akhyaarta intii aan een macnaheedu waxa la barnaamijka la socon ama hilmaantay inuu waa muxuu noqon karaa een ila saddex shaqo ay noqon karto waxa heli karto saddex shaqo oo part time laba shaqo oo part time iyo hal shaqo oo full time inta baa noqon karta laba shaqo full time inta baa qaadi karta laakiin waa in iska badan saddex shaqo saddex waxaan dhahnay maalintii waa in aad shaqeynaysid shaqadu ay ku ogolaanayso inaad shaqeyso ugu yaraan 6 saacadood waayo usbuucyo dhan ayaa wax laga rabaa 30 saacadood ayaa laga rabaa marka processku wuxuu yahay marka shaqada intaan u tagin processku wuxuu yahay marka hore waa inaad job offer hesho job offer markaad hesho inaad state key ay macnaheedu halahay arintaadi process garayaan oo macnaha maxaa la employer ki ama qofki ku shaqaaleysiinay detailskii la qoro oo dawladda federaalka loo gudbiyo okay en marka processka tilaba kamida ka boodin min fadlak hadii aad rabto inaad guuleysato insha Allah hadii laayno marka taas way iga xusuusin insha Allah hadii laad muhaan sidoo kale go'aansan doonaa labadii qof aan caawin lahayn okay asxaabi mid kale waxaan ka codsanayaa en maalmahan waxaan ku qorayay descriptionka ayaan waxaan uga yeeraa youtuberiska ugu caansan en een Soomaalida dhexdooda ayaan waxaan uga yeeray magacoodan ku qoraa yeeritaan kala maaha marka YouTube ka ayaa wuxuu sameeyay barnaamij cusub hadii aad YouTuber cusub ee Soomaaliyeed aad tahay walaalkay aad tahay ama walaashay aad tahay waan ku faa'iideynayaa hadii aad calaamada aad ku qorto description section ka aad waxaan u jeedaa een waxa qorto kale Abdullahi Gmail ka waxa waa Abdullahi@gmail Soomaa aad daas oo Gmail ka ku dhex jirta ayaad waxaad ku qortay description ka aad ku qortay marka adigoon space dhihin ayaad youtuber ka magaciisa ku qortay hadaa sidaas sameeyso oo aad safe ku tiraa oo aad video gaas ku soo dhigto alarm ayaa u tagaya qofkii oo aad meesha uga yartay hadii uu calaashan qof yahay qof aan aad biisu ahayn ama macnaheedu maxaa lahayd dadka tixgeli hadduu yahay uu arki doona insha Allah hadii aad muuqan akhrin doona waad fahanteen Soomaa marka hadduu akhriyo qofkaas ayto hadal ayaad meesha ugu qoreysa hadalka meesha aad ugu qorto hadduu qofkii soo jiito qofkii macnaheedu waxa laga yaabaa inuu shaaraad ku siiyo waxa laga yaabaa inuu calaashan videogaaga ka hadlo hadduu videoskiisu videogaaga hadduu soo jiito waa okay ama reaction video ayaad ka sameysay youtuber kamid youtuberada Soomaaliyeed ama ku ajaanibta mid ko rabaa ahaadee en kadibna saas ayaad sameysay sidaas ayuu u tagayaa reactionka aad ka sameysana saas ayuu ku gaarayaa waa difaanteen Soomaa marka saas ayaan idiin sheegay asxaabi la socda ama youtuber weyn ahaa oo ka faa'iideystay arintan haddii youtuber weyn oo Soomaaliyeed tahay oo aad ka faa'iideystay min fadlak ha macnaheedu maxaa la yahay qarintay ama macnaheedu maxaa la yahay een wixii aan ku faa'iideeyay un hay xaqirin maan lihi jiray marka sharaad ku soo sameey insha Allah hadii aad qofkaas aan intaas ka faa'iideystay Soomaalida inkastoo ay ku yartahay ba subhanallah Soomaalida hadii aad tiraado waxaanayto een hadii aad qof wax ka faa'iideysto wayba adag tahay ba inay u qiraan inay dhahan calaashan waxaanayto qof hebel ayaan ka faa'iideystay ama aan ka bartay qof Soomaali maba ka maqlin isweyni ayaa dilaysa Soomaalida intooda badan isla weynina ma aha calaashan laakiin adduunyadu xitaa way nagu taqaanaa oo ingiriiska kale marka Soomaalida ka hadlaayo oo wax ka qoraayo waxay dhahaan Soomaalidu waa dad isla qab weyn isla qab weynidu ma xuma laakiin haday xadka ka baxday ma wanaagsan okay marka youtuber weyn hadda tahay waad aniga in calaashan iga caansan tahay anigu caan mihi laakiin dadka masaakiinta oo dadka kale ku xiran ayaan ahay oo dadkana calaashan warbixinada iyo ideas ka la wadaaga marka hadii aad adigu tahay qof caan ah waad ka faa'iideysatay arrinkan een insha Allah hadii laadmo ixuste okay een marka asxaabay sidoo kale waxaan idin sheegi lahaa maxaan kala ka hadlay waxaan ka hadlay barnaamijkaas marka waxaan ugu dan lahayn waxa waa hadda barnaamijkaas hadii adiga oo Dirisla Cabdi videoskiisa daawanaya Dirisla Cabdi kaliima kinsiga daawanaysay Tina Fariya daawanaysay Liicaata daawanaysay Shukri Masala daawanaysay Munira daawanaysay Naciima daawanaysay Caafimaad fiican daawanaysay waxaan ku xusay ayagoo dhan Soomaa youtuberiska Soomaalida dhammaantood oo wada jecla inkastoo aniga aad u taageero youtuberiska Soomaalida ee Malaysia waayo waa dad more professional ah aniga aad ayaan u jeclaa runtii maalin maalmaha kamid ah inaan meeshaas tago waan jeclaa lahayn Malaysia aan u tago anu Malaysia gooni uma jecla laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo isku xiran oo runtii caawisa oo aan wax isheefay wax isdagaala aan jirin ayaan calshawaanba waan jeclaa lahayn inaan maalin maalmaha kamid ah aan xagga tago laakiin hadduu waqtigu saacido waa okay marka asxaabey barnaamijka waxaan ugu talagalay barnaamijka waxa su'aalaha aan weydiinaa waxay tahay hadii adiga oo youtuberada Soomaalida mid kamid daawanaysid aad videoskeega
aad aragtay ayaga oo meesha ku saaran oo kale tusaale calashaan tusaale oo kale dirsil cabdi video cusub soo dhigay kadib adigoo videogiisii sii daawanaysa ayaad waxaad aragtay videogeyga ayaad aragtay hadday saas u dhacday please waxaan kaa codsanayaa inaad comment sectionka igu soo qorto waayo waxaan ka fikirayaa youtubeku waxay dhaheen haddii aad sidaas samayso oo aada youtuberka u yeerto viewskaaga ayaa badnaa runtiina viewska xoogoo kor ayay u kaceen dad badan ayaa igu soo xirmay marka barnaamijkeenu kaliya wuxuu u baahan yahay inuu dad gaaro ayuu u baahan yahay bis inaan dad helno oo aan dad gaarnayo ba waayo barnaamij dhallinyarada soomaaliyeed aad ugu baahan yihiin deeqaha waxbarasho fiisayaasha waddamada reer galbeedka oo runtii aada uga raysanaysaan tahriib ay uga raysanaysaan tahriib haddaad green card loo rihesho haddaad macnaha maxaa lalahayay trump hadduu meesha ka baxaan runtii green card loo rihigu sidiis ayuu kusoo noqon doonaa asxaabay waxbaa isna jebinina sidoo kale haddaad fiisayaasha waddamada canada waddanka canada australia new zealand mid hesho waxaasoo dhan calashaan tahriib ayaad uga raysanaysaa okayaanu hadalka ku dheeraan okay marka asxaabay haddii aad saas aragtay blis and blis igu soo qor marka youtuberiska caanka qof ka mid ayaa kasoo jawaabay oo la yidhaahdo tina frey oo la yidhaahdo inaan dhaho maaha tina frey waayo waa caan waa wada taqaanay tina waxay ka mid tahay dadka aan ku xiranahay gabar walaashiga soomaaliyeed inkasta oo mase commentiga ay kusoo qortay videogeeda uusan ahayn positive uusan ahayn negativena runtii maaha laakiin positivena maaha negativena maaha positivena maaha negativena maaha okay laakiin waxay ahayd inay su-aal isii weydiiso aniga si qaasa intay whatsappkaigala soo hadasho barnaamijka muxuuya ay dhahdo inkasta wax oo negative eg markii soo qori lahayd laakiin waxaan hubaa waan ogahay inaysan iyadu qof xun ahayn waayo qof kasta oo walaalka muslim ah inaad wax xun ka rajeedaa ma wanaagsana commentiga ay soo bixisay meeshaan ayuu ku qoranyaa marka saan ayay usoo qortay marka waxay tiri dheeldheel kenada laguma tago dheeldheel kenada laguma tago waa inaad dadaashaa waa inaad shaqadii ka abla garaysaa waa inaad foomamka buuxisaa waa inaad dowladaha la hadashaa waa inaad dadaashaa waa dadaal ayaa wax lagu helaa wax dheeldheel lagu helo haba yaraatee maba jirtaba dheeldheel kuma helin inaan inta soo fariisto aniga ayaa waqti isla ballamay aniga ayaa macnaha maxaa lahay video inaan sameeyo aniga ayaa bahalkan soo gatay aniga ayaa kombyuutarkii kamerada aan hor fadhiyo soo gatay wax dheeldheel lagu helaa ma jiraan tina frey dheeldheel iyadaba caan kuma noqon marka ma jirto calashaan wax dheeldheel la yiraa ma jirto marka waan kugu raacsanay inaysa dheeldheel jirin laakiin xoogoo si kale inaad u dhahda ayay ahayd anigii dad badan oo youtuberis oo soomaaliyeed ayaa meeshaan ku jira wallahi waxaan jeclaa lahaa inaan inkastoo aysan badnayn dhallinyaro badan oo rabtay inay youtuberis noqoto okay tusaaloo kale dadka aan daacadda u ahayn laakiin youtuberiska ah ama gudbinteedu aad u fiicanta waxaa kamid a inshaar oo uu jiro video kamida videoskiisa cabdirasaaq inshaar ayaa la yihahdaa videoskiisa video kamida aan soo dhigay runtii oo isagu ii ogolaaday ayaantii aan green car loriga ka hadlayna sida xun anugu si fiican ugu hadlayna oo aan aadka aad ugu xeldhaarayn videogaas hoos ayaan soo dhigi doonaa channelkiisa subscribe garay okay marka asxaabay haddii aad aragtay adigoo oo youtuber kale daawanaysa videoga aad aragtay blis and blis commentiga igu dheeb maadsanid okay marka arrintiinaan waa ka hadalnay maxaan kaloo rabay inaan ka hadlo barnaamijyadu marka dheeldheel wax layidhaha ma jiraan marka tiina sidoo kale waxaan u sheegi lahaa inay jiraan barnaamijyadan dad badan oo ka hadla aniga keliya maaha waxaa ka hadashay oo hal video kasoo dhigtay inkasta oo aysan topikeeda ugu muhiimsan aysan ahayn oo ay falaagar tahay geenyada madow oo kugu imaatay malaysia marka bal ka wareysa waxaa tidhahdaa canada ma lagu imaan karaa barnaamijyada waxaa jira iyadu waxay ka hadashay bis express intera ayay ka hadashay bis laakiin waxaa jira barnaamijyo aada u fara badan express intriga dowladda canada dowladda federaalka ayaa weliba iska leh laakiin barnaamijyadan waxaa iskale stateska ayaa iskale state waxaa la yihahdaa dowlad goboleedyeed ayaa iskale barnaamijyo badan ayaa jira inkasta oo dowlad goboleedyeed dowladda dhexe isku xiran yihiin markii ayagu dadka soo doortaan sidoo kale tusaaloo kale professional nominee program program waxaa la yihahdaa waxaa jira la yihaahdo oo intay dowlad goboleedyo dadka soo doortaan kadib ay dowladda federaalka usoo gudbiyaan oo ay federaalkiina ay maraan processka guud ay maraan barnaamijyo pilot saa jira pilot waxaa waaye barnaamijyo waa waqti cayima soconaya sidaan idiin sheega sidee u soconayaan calshan tusaaloo kale kan oo kale hadda aan ka hadalno yukon immigration pilot wuxuu soconayaa 2020 ilaa 2023 kadib wuu istaagayaa waa pilot waa barnaamij in gooniya soconaya okay waxaan ka hadlayay tina frey marka tina frey waxaad samaysaa inkastoo aan kugu dheeraado iga raalla abaalis inkastoo aan wax qaldan aan umalaynayo aan u malaynayn inaan ku yiri oo gabar walaasheeya oo duudka iyo madaxa iyo meel walba ii saaranaa tahay okay marka haddana haddii aad rabtid dadkaas waa weydiin kartaa dad badan oo soomaaliya ayaa jira dad badan oo ajaanib ayaa jira dadka runtii oo dhammaan
akadeemigana waa wada yaqaanaan barnaamijyadan oo waa ka faa'iidaystaan waa raadiyaan. Marka haddaad faransiis ku hadasho, qof walba oo faransiis ku hadla Canada si fudud ayuuba ku tegi karaaba, anaa hadda ku sheegaya dheeldheel ayaa ku tegaysaaba. Haddaad faransiis ku hadasho dig high schoolna aada haysato, Canada wax kaa celinaya ma jiraan. Gobolka Quebec aada ayay u fududyihiin fiisayaashooda. Haddii aad fursaddaas ugeyn oo ku keliya asxaabay u idiin, ana dadka soomaalida waxaan kula yaaba, dadka soomaaliyeed yaanan dhihin raallahaada walaalahaygiyo, waxaan kula yaaba dhalinyarada soomaaliyeed keliya waxaan wax ku raadinaa qarac tahriib meeshaan ka bax leen cusubaa furmay siriyaal maraya aan maqli jiri weliga, inkastoo aan anigu tahriib ku fikirin. Leen cusubaa furmay, xaguu ka furmay siriya la tegaya kadibna turkiga la maraya kadibna kriig. Leen cusubaa furmay libiya ayaa tahriib lagu tegaya, leen cusub ayaa ruushka laga dhex baxaya, leen cusub belarus, leen cusub bismi illaahi raxmaan raxiim. War waxaad ku heli kartaa waddankii aad joogta ayaa lagaa soo qaadi karaa, intaad ku imaan kartaa haddii ilaahay kuu qoray oo calafkaaga u ka dhiga. Okay, marka xoog waxa ku raadinna fiisiyaal iska heli kara ayaa jir, dad ajaanib ayaa ka hadlo. Aniga haddii aadan calshaan isleedahay soomaali waayo waa been badan yahay, inkastoo aan ilaahay ka maan galay inaan been sheego barnaamijka aan ka hadlayo oo dhan ayaga oo calshaan detailiskooda oo internetka yaallo ama meel walba yaallo. Okay, marka dad ajaanib ayaa ka hadla, anigu waxaan toos ugu xiranaa oo kale yar la yiraahdo Sid la yiraahdo oo Canada jooga, oo runtii dad badan oo caraba chinesa asian aan dhehe ee afrikaan ay ku xiran yihiin, oo waxaan umaleynayaa 100 iyo wax dad ay subscribers u yihiin oo millions la daawaday oo calshaan main topicis oo sidaa yahay. Marka dhalinyarada soomaalida waxaa la yaaba inay aqoontooda aaminaan, inay macnaha maxaa lahaa ay tayadooda aaminaan. Barnaamijkii aan dooranayo haddii wax kale aan soo xasuusto on the way na waan ka hadli doonaa insha allah haddii laadmo. Sidaan idiin sheegay asxaabi, horta waxaa la rabaa inaad calshaan cadaalad samaysa ayaa la rabaa. Marka aan iri videoga hore aan ku iri 2 qof ayaan dooran doonaa oo aan caawiyo, maahan inaan ka aqoon badanahay sidii walaalkii aanu hadla mugtahay, walaalkaas haddaad xasuusan karina waa adiga. Ma ahan inaan ka aqoon badanahay, ma ahan inaan macnaha maxaa lahaayey ka wanaagsanahay, ma ahan inaan ka aqli badanahay, ma ahan inaan ka xikmad badanahay, ma ahan inaan ka fiicanahay, maaha. Laakiin waxa weeye keliya baaritaanka ayaa la isku dhaafay, barnaamijka ayaan baaray. Marka dadka marka aan leeyahay waa idin caawinayaa 2 qof, waxaan kugu caawinayaa bis proceskii shaqadii, proceska maxaa yiri shaqada ugu horeyso, maaha shaqada inaan kuu apply gareeyo. Waayo runtii haddii aanan samaynin haddana anigu shaqooyinka iyo baaritaanka internetka iyo arrimahaasay taxoogo waan ku wanaagsanahay. Qof walba meel ayuu ku wanaagsan yahay, meelo badan aan ku wanaagsanayn waa jiraan. Marka waan baarayaa insha allah haddii ilaan shaqooyinka ayaan soo helayaa, websaydyo badan oo shaqooyin laga apply gareya ayaan aqaanaa, kadibna ugu yaraan qofkiiba 5 shaqo ayaan u apply gareynayaa. Waa 2 qof ayaan caawinayo. Waxaan ku dari doonaa hal gabar ayaan ku dari doonaa, halkaas gabar hadda ima caalameysna, laakiin insha allah haddii laadmo channelka ayaan dhex aadi doonaa. Marka asxaabi, hal gabar ayaan ku dari doonaa. Sababta aan halka gabar ugu daraa waxay gabdhuhu waa xishood badan yihiin, intaasaan videoga sheer gareeyay laga yaab badankooda inay soo dhahaan. Marka hal gabar ayaan insha allah haddii laadmo ku dari doonaa. Marka 3 qof oon midkiiba u apply gareynayo 5 shaqo, 5 iyo 10 shaqo ayaan laga rabaa inaan apply gareeyo, inkastoo aan waqti keentay, laakiin haddana waan dadaalaa insha allah haddii allah idmo biidnillaahi alkariim. Anigu waxaan ku ballan qaadi kara male shaqo job offer inaysan ku ballan qaadi karin, waxaan ku ballan qaadi kara male waa kula dadaalaya. Qofka hadduu kula dadaalan intaas ayaaba calshaan kaaga filanba. Okay, marka 2 qof ayaan ku dhawaaqi doonaa insha allah haddii laadmo. Asxaabi, waxaan fiirinayaa, waxaan hayaa siyaad arkaysaan WhatsApp-kayga ayaan hayaa. Marka WhatsApp-kaygii maadaama uu meesha yaallo, waxaan fiirinayaa aniga dadka iisoo diray messages-ka oo attachment ku raacsan yahay. Tusaale oo kale, dadka waxaan idhi waxaad iisoo dirtaa videoskii sheer garay, kadibna attachment iisoo dirayaan iri soomaa. Marka kuwa caadiga message caadiga mawada fiiri karo waa bad inaad aragta ayaa wanaagsan, laakiin waa bad. Okay, marka waxaan fiirinaa attachment-iga. Okay, wixii attachment-iga dhan waa dulmari doonaa. Hore waana u dulmaray, laakiin insha allah idinkana waxaan rabaa inaan sidaan dulmaraa idin fiiriyo. Laakiin waxaa fiicnaad inaad magacaagan iisoo sheegto. Marka aad attachment iisoo diris, magacaaga please kusoo dir hadda kadib. Barnaamijkan wuu soconayaa, barnaamij walbana 3 qof ayaan ka caawi doonaa. Hal gabar iyo wiil maahaya, 2 kale inay wiil noqdaan qasab maaha, iyo 2 qof oo attachment iisoo dirtay. Dadka attachment-iga iisoo diray dadka ugu badan, tusaale oo kale, qofaa 5 group ku sheer gareeyey, qofaa 10 group ku sheer gareeyey, qofaa 9 ku sheer gareeyey. Waxaan qaadanaa qofka 9 iyo 10. Okay, igana raalli ahaada inaan calshaan in ku shaqaysanaa, dadka qaar inaan ku shaqaysanaa u arki doona. Laakiin waxa waaye hab cadaali ah oo aan dadka ku kala saari karo. Haddaan Soomaalinahay, cadaaladdu aad ayay noo dhibtaa. Okay,
اوكي مركا قف كان اغوري قف كان وحو يسو دري ان ولالكي كان وحو يسو دري ان سكرين شوت او كسو قاد فيديو غي او كليا ان مركا لبدي قف ايان رادين ان شاء الله ودي لان ورتا ان كور كسو بلاونو كور مركا كسو بلاونو ان كدب قف كان وحو يسو دري هل جروب ايو كشير كريه ولالكان نمبر كيسو حا او قدن بايا 993 ايا او قدن بايسا نمبر كوان شيغا يسابطو اي مقع ايما دسو شيغين een qofkaana fiidiyowga umbo soo screenshot ka soo qaaday okay maxaa kale qofkan 181 ka ugu dambeeyay aan fiirino asagana screenshot ayuu ka soo qaaday telefoonka een fiidiyowga wuxuu muujinayaa inuu calaashan qofigu xiran yahay waad mahsantiin dhamaantiin runtii waad inkay mahadcelinaya xirnaashadaadu ugu xirantiin okay 522 number ka soo ugu dambeeyso okay wuxuu ku share gareeyay group badan ko laba saddex afar shan group 522 aad iyo aad umahadsantaa laakiin magacaaga leen ma aqaan inaan number kugu yaro adiga ayaa kuus garay waayo magacayga waa saas waana kan wixiigii ayaa dhiilaad ma fahan okay okay numberkaaga ma wada sheegayo 522 may okay 522 raga soco 520 ayaa haddana meeshaan yimid 521 waxa weeyaan ko iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix so far mark 522 iyo 520 ayaa ugu horeeya 522 520 okay meeshan waxaa ku yaala 619 master 619 waxa weeyaan dad ayuu unbu u diray marka qofkaas ay shuruudaas waan buuxin walaalkii aad iyo aad u mahadsantaa laakiin please shuruudu waa muhiim waayo dadan kala saaraya ma fahantay ani walaalkii aad tahay waan ku jeclahay laakiin dadan kala saaraya okay tam gan 512 qof kan waa qana wax kale ayuu soo diray okay okay number kan ayto waxa ku qoran 357 waxa uu soo diray laakiin isla markaa uu delete gareeyay oo attachment soo soo diray you better not send me videos oo wax qaldan okay marka asxaabi inta sayi ahayd waxaa marka ku guuleystay lambarka ugu dambeeyay 522 iyo 521 insha Allah hadii laad message sayan dir doona comments ka yaan fiir doona insha Allah hadii laad mo naima id waxay soo qabtay insha Allah okay maxaa raayna si random u doorto oo rugo keep going dadka qaar waxay isoo diraan messageska isoo weydiinaya waxa kamid rasmiga naga caawiyay rasmiga sida loo sameeyo anaga ayaa sameysanaynaa insha Allah hadii aad aadiyan dadkaas calaashaan u dhirigelinaa waa inaad waxaaga sameysato insha Allah hadii aad waan sameey doona fiidiyowaan ka xiga waxaan ka sameey doona rasmiga sahal aadi aad u maasanta baraad wuxuu yiri in dadkii koow and channelka ku soo xirmeen aad caawisa ayayd laakiin haddana brotherkii waa inuu jiraa qaab dadkii aanan kala aad kala aqoonin Soomaa oo calaashan qofku markuu soo subscribe garee channelkaaga uma leeyma YouTube kiinu ku siinay ma qofku ugu horeeyaa ma qofku ugu dambeeyaa okay marka hodman okay hodman ayay noqonaysa insha Allah hadii la idmo aan screenshot ka qaado hadman hadalkaas ay soo qorto baan ku doortay gabdhaha waxaan leeyahay shuruud kuma xirna halka gabar shuruud kuma xirna Soomaa waa gabdho waxa way waxay soo qortay waxaan rajaynayaa inaan tusto labada qof ina oo waxay rabtaa ayada in la tuso laakiin ayadana insha Allah hadii laad waan ka caawin doonaa ina markaan u apply gareyna in tuso ay rabtaa insha Allah hadii laad mana waan idin ka caawin doonaa qof kamid labada qof waxa la yiraahdaa oo soo sameeyay oo hadii soo jawaabay Shucayb ayaa la yiraahdaa oo ii soo qoray waad maasan tahay okay waa difaantin soo ma okay marka asxaabtiida qaaliga ah aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin labadaas qof ayaan insha Allah hadii la idmo ka caawin doonaa barnaamijka hadii Alla idmo sidoo kalena gabadhaas kale oo walaasheena Soomaaliyeed hadda ayuu soo hadlayaa ay soo hadlayaan labaduba waaba lifeba okay marka asxaabtiisa ay noqon doonto insha Allah hadii la idmo khayr badan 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 ayaan idiin dhaafayaa waxaan idiin rajaynayaa inaad dadaashaan
وحن سيدو كالي دين رجينا إن البرنامج شده إن شاء الله دين الفيديوز كي سي شار قريسان لا قريسان كم انتني رابتان أصحابي بلانتينو إن شاء الله وديلا المواددان قولي قبل نمو خير بضينا إن كي قلتك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.